الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت واحد جونا أسكي كورنيل عبد الرزاق حسن دلمر وأسرى كيشي عيدا ماذا رجيو لوغو تشعلا كمدا و أي حق ما أنت أي نقطتين أي تيسا نقطة أفكستو اللي تشعلي هنا ودمان دونا لكن سركال قيمة كل عيدا كا oo kaalin weyn uu ka hayay maanta nagu banaanaatay ayuu Cabdiraxaq haya waana jeeni umada Soomaaliland iyo ciidanka qaranka ba Ilaahay inuu samireeyo iman ka siibo eelkiisina Ilaahay ee samireeyo iman ka siiyo isagana naxariisa jannaanka oo aan ka waraabiyo amiin waa saraakiishii aan doonay in ay anagana bedelaan oo jagada naga bedelaan baan doonay laakiin si qadarka Ilaahay sidaas u yimid ta Ilaahay uu baana xaqa إن الله وإن الجن سمر الله ينقصي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين جنا سدا أي نكسو غيب قلي مرحوم قاشان لدي حد المر الله ونحرست هل كاو مريبين وضمرينا وحوجي يوم بينو كلا دم دم بيننا الله هو نحرسته قعن ك حق درم با الله كسر لدايا الله هو نحرسته الله هو نحرسته كوير يرايا وكتجينا الله هو جرجارو الله هو جرجارو سلام عليك الكيو ما تيجو كتجينا عوا الخير قبائل هاي هسي لما انت هنا نوجنو hawlo badan oo soo wada qabanay kama hadli karaya halkan wuxuu ahaa nin kaalintu joogay iyo mid ka sareysaba gudan karaya ummadan nin lagu xilsaari karo oo jaahayn kara oo waajibaadka qaran wax badan soo qabtay wax badan meelaha ka soo hawlgalay ilaahayna ku guuleeyay ayuu ahaa samiriye maan allah inaga siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay naxariisii jannada ka waraabiyo marxuum Kornel Cabdiraxaq Xasan Dalmar run ahaantii Cabdiraxaq maanta wuxuu ka geeriyooday qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii intaba Ilaahay samariyay imana ka siiyo maanta waxayna la galan inaynu ku cibro qaadano isagana aynu ugu ducayno Jannatul Firdaws Al-A'la Ilaahay Jannatul Firdaws Al-A'la ka waraabiyo ilaahay samiriye man inagana dhamaan hay naga siiyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka baxay iyo ciidanka qaranka iyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadiiba ilaahay igana samiriye man ka siiyo qatul maut ee qof kastaaba uu dhimanaya maanta waxaynu joognaa geeridii iyo aaskii walaalkay Cabdiraxaq Xasan Dalmar oo ahaa gaashaan la dhexe ee Cabdiraxaq waxaan isnaqaanay in ka badan 20 sano oo ah min cimrigeega bad Cabdiraxaq waxaan wada bilownay kulliyadii leela saraakiilka 2006 ilaa 2009 ee oo aanu isku gurahayn isku sariir ahayn isku qol ahayn ilaa 2006 ilaa 2009 Cabdiraxaq waxaan ku bartay in qof shakhsiyad wanaagsan qof daacada qof qalbi fiican qof hoggaamin fiican laga soo bilaabo 2009 ilaa 2011 waxaan ku wada jirnay kulliyadii darar weyne ee ciidamada ee qaranka taasoo aanu tababar ku wada qaadanay haddana 2011 ilaa 2013 waxaanu wada joognay jiida hore annagoo ahayn mas'uuliyiinta ciidanka qaranka ee guutooyinka jiida hore Cabdiraxaq waxaan ku bartay geesinimo ee daacadnimo nin hawlkara nin jecel ciidankiisa nin yaqaan hoggaaminta intaasoo dhan Cabdiraxaq ku sifoobay laga bilaabo 2018 ilaa 2020 waxaanu hadana mar afaraad Cabdiraxaq ku rafiiqnay kulliyadii muxuu ahaa staff college oo ahayd Addis Ababa hal sano ayaan hadana isku guri ku jirnay oo Cabdiraxaq intaa ku soo wada barnay Cabdiraxaq waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariisti janno waraabiyo walaalkay buu ahaa maanta wuxuu ka baxay waxa weeye waa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidanka qaranka gaar ahaan dhalinyaradeedii aanu muddada dheer ku soo wada rafiiqnay Cabdiraxaq wuxuu lahaa hami dheer oo uu diyaar garoobayay hoggaaminta ciidanka qaranka uuna lahaa khibradeedii uuna lahaa daacadnimadeedii uuna lahaa hoggaaminteedii laakiin waxa ka soo degdegtay tii Ilaahay oo inuu dhammaanteen ku wada xukumanahay taas aan inuu ku wada xukumanahay waxaanu halkan ka taxsiyadeynaynaa walaalkeen Cabdiraxaq Xasan Dalmar
وقرنك يعيد ماذا بانك تحسي هذا ينيو وناجيسي يكرتديسي يجيسي نمديسي والقشة كهي.